haddeen intaas ku dhaafno qodobkaas aanu nimaadno warkeenna ugu weyn maanta waa xudxudashada Maraykanka ee Soomaaliland. Soomaaliland waxay aad u kordhisay awoodda ay saarayso xidhiidhka ay la leedahay Maraykanka. 14 sano kadib booqashadii Jandaayi Fraser, waa xogeyihii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, wafdi Washington ka socda ayaa Soomaaliland soo gaadhay bishan. Taas waxay ka dambeysay dadaallo xudxudasho ah oo fara badan oo xukuumadda Soomaaliland ay waday beryahanba. Booqashada howlwadeennadan waxaa in yarun kasii horreysay safarkii wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland Dr. Kate ku tegay Maraykanka oo uu kulamo muhiim ah kula galay mas-uuliyiinta dalkaas. Taas waxaa muddo kooban kasii horreysay qormo ay soo saartay xarunta cilmi baarista sumcadda weyn ee The Heritage Foundation oo ku doodaysay in Maraykanku si dhammaystiran u aqoonsado Soomaaliland. Waxaa muuqata in Soomaaliland ay mar kale dadaalada baadi goobka aqoonsiga ay u jihaysay Washington. Sababta waa la garan karaa oo waa kaalinta Maraykanku kaga jiro siyaasadda caalamka, sida uu sharaxayo Dr. Maxamed Guudle oo ah madaxa macahadka horumarinta iyo daraasaadka siyaasadda ee jaamacadda Admas. Dabcan Maraykanku sida saameyn aad u weyn buu ku leeyahay siyaasadda dunida. Maraykanku isagaa dabada ka riixay aqoonsiga South Sudan iyo intellectualska Maraykanka dabada ka riixay iyo maaragtay dadka siyaasadda go'aamiya. Haddii ay hesho Soomaaliland dad badan oo aqoon yahana oo Soomaaliland wax ka qoraa ay waxay tilmaamaan maadaama Soomaaliland waxaa loo aqoonsan leeyahay 3 sannadood waxaanay haysanin waxa la yidhaahdo sponsor state ama dowlad taageeraysa oo sponsor karaysa. Marka hadday hesho cid ajendiseedii la riixda waliba dowladda waaweynaa saameynta dunida ku lahaa ay yihiin siyaasadda dunida hogaaminay, why not? Haddaba ilaa haatan maxaa qabsoomay? Siday wax u dhaceen? Maxaase ka soo naasacad? Aynu ku daadegno bal dadaalka Soomaaliland ee dib u bilaabista xiriirka Maraykanku si hoose ayuu u bilaabmay oo uu la kowsaday xukuumadda madaxweyne Biixi. February 2019, Michael Rubin oo ah falanqeeya siyaasadaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, gaar ahaan Bariga Dhexe, ayaa Soomaaliland yimi. Rubin waxa uu ka tirsan yahay Machadka Cilmi Baarista Siyaasadda ee American Enterprise Institute oo ka mid ah kuwa ugu saameynta badan Maraykanka, gaar ahaan kuwa u janjeera dhanka midigta. Wuxuu la kulmay madaxweynaha, intaas kadibna waxa uu bilaabay dadaal xooggan oo ugu doodayo qadiyadda Soomaaliland. February oo Soomaaliland yimi ilaa July sanadkaas, waxa uu qoray 5 maqaal oo ku taageeraya Soomaaliland amaba ku dhaliilayo siyaasadda Maraykanka ee Muqdisho mudnaanta siisa. Dadaal aad u badan weeyaan oo weli joogta, qormooyinkiisa badanna Soomaaliland way yartay intay ka maqan tahay. Mucda doodiisa taageeraysa Soomaaliland waa duurista Soomaaliya iyo muujinta sida Soomaaliland ay ugaga haboon tahay taageerada Maraykanka marka la eego dhinaca dimuqraadiyadda, nabadgelyada iyo maamul wanaagga. Balse macadda dabeecadda xiriirka Rubin iyo Soomaaliland, tusaale ahaan halka uu isagu Soomaaliland Chronicle u sheegay in aanu ahayn lobbyist balse ka shaqeeyo xarun cilmi baadhiseed oo aan faa'iido doon ahayn, warbaahin kale ayaa qortay inuu sidaas yahay. Lobbyist waa shaqo sharciya oo nidaamsan oo Maraykanka ka jirta. Wasteeye weeyaan waa qof amaba shirkad isu wasteysa siyaasiyiinta, gaar ahaan xeerdajiyayaasha Maraykanka iyo kooxaha dalalka shirkadaha ay taabanayaan siyaasadaha dowladdu istira taageera Soomaaliland amaba wasteeye lacag la siiyey ku doonaba ha noqdee. Michael Rubin muddo kooban ayuu ku noqday codka ugu dheer ee taageera arrinta Soomaaliland, kalana hadla dalka Maraykanka. Balse dhowaan ayaa codad kale ku soo biireen. Bishii Oktoobar ayaa xarunta cilmi baarista siyaasadda ee The Heritage Foundation soo saartay warbixin si qoto dheer ugu doodaysa in Maraykanku aqoonsado Soomaaliland. 2 shay ayaa muhiima halkan. Ta koobaad waa macahadka faafiyey warbixintan oo ah mid aad u saameyn badan, run ahaantiina ka mid ah kuwa ugu saameynta badan dhanka muxaafidka Maraykanka. Ta labaadna waa xilliga uu soo baxay warbixintan oo bil wax ka yar ka horreysay safarkii wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland ee Washington. Isku soo aadka labadan inay tahay qorshe Soomaaliland ay ka shaqeysay iyo in kale ayaan noo suurtagelin inaanu ka xaqiijino wasaaradda arrimaha dibadda. Si kastaba ha noqotee, dooda warbixinta Heritage waxaa lagu soo koobi karaa 3 qodob oo waaweyn. Ta koobaad waa in danta Maraykanku ku jirto aqoonsiga Soomaaliland.
تاس ايا لغو سببه يه قوبت استراتيجيكا سو مالان كتالو ومهيمو واه مرايكنكا سو دفاع دو مسالح ديسا قوبالكا ورشينوهو بريهام كسوفي ديو دو دلبادنا وين سو مالان موتيسا تاين لغو أبال مريوه رو ماركاي كقادي ديمقراطية دا يهين مرايكنكا يلغو دبون تهي ديري قلينتا يو سو دويسيغا دلالكا ديمقراطيكا تاوغو دنبايسانا وين ان ديبات واح ديباتا مرايكنكا كي إمان دونين تلابادا تان تاس واحا صور راعدي سفركي واشنطن اي كو تغين وسيركا ريمه ديباد سو مالان دماتكي نوفمبر ايا وفدي وهو قامين ايو وسير كايد ومرايكنكا كو تغين بو قشل لحبريا وحيلا كل مين مسؤولين كسعودا وسارة دا ريمه ديباد كلها امنيقا قرانكا وسارة دا دفاعا كونغرسكا ايو هاي ادو ايو الربول شو كالي برسمح حيلا تغين waxa muuqata in waftiga Soomaaliland uu Mareykanka la aaday dood aad ugu dhow taay soo bandhigtay warbixinta Macahadka The Heritage si gaar ah waftigu wuxuu Carabka aad ugu adkeeyay muhiimadda istaraatiijiga ee Soomaaliland iyo sida ay ugu heelan tahay garab istaaga Mareykanka Dr. Maxamed Guudle oo arintan kala sheekaystay ayaa taas ku tilmaamay waxa ugu weyn ee Soomaaliland doonayso inay ka gado Mareykanka. Soomaaliland waxa ugu weyn ee doonayso Mareykanka iyo waxa weeyaan waa tiyan horo soo sheegay oo waxa la yiraahdo geopolitics. Waxaan ku laalaa deegaan muhiim ah oo marinadu adduunka ugu weyn ee dhaqaaluhu ay marayeen container haday tahay isku socodkii adduunyada haday tahay waa meel يعني إيش هي سفر لغة قاري كرو برقة ده سفر لغة قاري كرو and وقوية أفريقيا سفر لغة قاري كرو and كان كعدمت إن يكون كلام مرتي إلى إيران هذه تندو النقطة مركا وحدونتي وحدونتي هدونك مركا شو استراتيجية جالس كره عفكا إنجليز كلو غرادو أي سومنلن بدنك كي يبيني سا وطبعا دلنا يا ما هروش كي يمريكا نوكلي تشاينا وطبعا حتى إمكا إمارات كهية تركيا كلا إيو، and إمارات كون أغنى، ده يمكن سيدا يقول دلنا يعني مالجلين تيجي كسمية عند كده بربرو كلا إيو هلا مذا. إنكِ سنة سفير كسوم علىن إماريكان كبشير قاد، والله هذا يور كيس كا بوليتيكو. أيا تاجر هذا سوم علىن إماريكان كجارسية هر وشينا هكوت المامو عدو أي وداعان سوم علىن إماريكان كو. وحموقتا إن حكومة مدحوين بيحي قوان عاد كقادتاي أرهن تهيرتن كاوودها مرايكنكا يشينها إيادو نسيب كيدا ربتايني كقادو كربساركا مرايكنكا ورقيسكا بوليتيكو ووريستي وسير كيد إذا سفير قود لبضبا أياتي الماما يسيدا سومالان أي ددال موقدا وقبحين يسو إن أي كسونتاناتو معارد ككليا يشينه كلي هاي أفريكا تاني وحي كينيسا سؤاشا talaabada tani miyani hal isku ahayn Soomaaliland oo cadawga dhigaynin Shiinaha taas oo mustaqbalka Soomaaliland carqalad ku noqon karta inay ku biirto qaramada midoobay Shiinuhu sidan wada ognahay wali wuxuu golaha amniga ee qaramada midoobay ku leeyahay awoodda diidmada qayaxan sidoo kalena saameyn la xadle ayuu ku leeyahay dalalka Afrika murashax xisbiga mucaaradka ee wadani دكتور عبد الرحمن عيرو ايا كميدا داد كان قابين ان شينها سداس لو فغيو اعتراف الصومالي لان كما بمايو ان له دولت كميدا دولتها واوي او كترتن غلها امانكا اي قرمدا ميدوباي اي له ديدمدا قيحان اما فيتو باوركا او الصومالي لان تاغيرتا وقتيغان وي جيران دولو صاحب لا تاي الصومالي لان waa soo jeedinayna in soo xukuumadeenu wanaajiso xiriirka ay la leedahay dalweynaha Shiinaha oo gobolka ka wada horumar ballaadhan oo sida ay u tihiin Jabuuti iyo Itoobiya balse dad kale ayaa qaba in Soomaaliland ay gacanta sare mar kale markasta leedahay oo tartankan labada awoodood kii ay taageertaba ayna wax ku waayeynin ayna tahay inay ku dhiirato ka faa'iideysiga fursadaha jira. Soomaaliland anuu waxaan qabaa inay wadamada waaweyn ee China detay ee American Taiwan inay iyaga dani ugu jirto. Soomaaliland inay waxba culays badan aanay ku keeninin. Waayida Soomaaliland ci strategicki dhinaca haysata nidaamyada dawladeedna way u dhisan yihiin institutions ki dawladeedna way u dhisan yihiin.
هدي أي دولة شو مركها إني ودمضاس أي حرير الله سميان ييجا مرة البا وحن فلي يعني إني تحكي سومالن وحن هذا وين وين أما إني لبوا لنعباء يكون جوري سان كران سامين أمرين معي إني كوي يالن كرتو هيردن كأول حي أمريكا كي تشاينا أو سومالن أي بريد أي حرير توس الله سمي سوي تايوان تايوان يي تشاينا هالك كرتاجين وين أوجن هاي and like ودمضا كاركود أو جيس كافر كوي يالا سيدا إثيوبيا يو ودن كان ليدا جيبوتي وحن لبوا جرب كوهايان بدن كا تشاينا and تحسنا وسياسة دو دا يدقاله دا يدنو تاي لكن سو مالن وحودنا مرور با إن يدو حريرك هذا هالك أي كره هذين كرانه سليه هين مانته سياسة الدنيا دنو سكست به النقطة وقت جا يا شيخ أنا نتيجة تلعب عن ديرهن سو مالن قاطعي وحاسه بالا إن مرد دلك حريرك مريكانكو وقت قادنا يو مسؤولين توسارة داريمه الدبدة يتن دفاع مريكانكو وحي بوليتوكا وشيغان إن دولة دودو أي تاغير سنتهي من نمد دولة فدرالك سوماليا و سومالان أي كوشرتو برسة تاسي كما ديگنا إن البابكو سي كما دنبايسا سومالان لوغ صوحيداي وحيسا صوتريا عودتك غروسان قدية سومالان تسالهان سنتر كريس فان هولان أو إسلوار بحينتاس ورگيسكا بوليتوكو لوغو ورئيستايا شيغي إن دونيان إن مريكانكو حفيز أو كوياشا سومالان wa xafiis diblomaasiyadeed xogayee hore arrimaha dibadda xogayee hore arrimaha afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda ee mareykanka tibor nigoy ayaa isaguna tilmaamay xogay leedahay kiiska somaliland ee qoonsi raadisku balse isla markaas waxa uu qiray caqabadaha adag ee ku gedaaman gaar ahaan cabsida dalalka afrika ka qabaan furfuranka qaar badan oo kamida dalalka ugu waaweyn qaarada kuntiye gunaanadkii Soomaaliland waxa uu eegtay inay fahantay sida Washington u shaqeyso taas waxay ka muuqataa galangalka ay la sameeyayso xarumaha cilmi baarista ee muhiimka u ah qaabaynta siyaasadda arrimaha dibadda ee Mareykanka Macahadka Nabadda ee Mareykanka Wilson Center IRI iyo Freedom House ayaa kamid ah xarumaha daraasadka ee wafdiga Soomaaliland u booqday ilaa hadda laba kamid ah ayaa qaar kamid ah hawlwadeenadoodu taageero u muujiyeen Soomaaliland waa horumar muhiim ah maxaa yeelay xarumaha daraasaduhu saameyn baaxad leh ayay ku leeyihiin siyaasadda arrimaha dibadda ee Mareykanka fikrado cusub iyo khiyaarad siyaasadeed ayay u soo gudbiyeen mas'uuliyiinta dawladda waxaana ka soo baxa xeel dheerayaalka hawlgalka xukuumadda oo si toos ah u qaabeeya hawlgallada dawladda hase yeeshee ilaa haatan galankalka Soomaaliland ee xarumahan cilmi baaristu wuxuu ku kooban yahay macahadyada uchan sheera dhanka midigta iyo kuwa dhaxdhaxaadka labada macahad ee haatan hawlwadeenadoodu taageereen Soomaaliland waxaa lagu tiriyaa dhanka xisbiga jamhuuriga wali muusoo tarixin mid kamid ah macahida ay ku xidhan yihiin siyaasiyiinta xisbiga dimuqraadigu dheelitir la'aanta galangalka Soomaaliland ee Mareykanku sidoo kale waxa uu ka muuqdaa booqashadii hawlwadeenada kongreeska ee Soomaaliland dhammaantood waxay u shaqeeyaan xildhibaano jamhuuri ah James Rich, Christopher Smith, Lindsey Graham, Kay Granger, iyo Michael McCall oo dhammaantood ka soo baxay xisbiga jamhuuriga ayaa u shaqeeyaan halwadeenadii Soomaaliland. Tani waxay hoos u dhigaysaa qiimigii booqashadan maadaama xisbiga dimuqraadigu uu haatan dalada dalkaas hayo. Daawadayaal aad ayaad u mahadsantihiin intaasna waxa ku eeg barnaamijkeena todobaadkan intaynu todobaadka soo socda ku kulmi doono barnaamijkan waa Cabdullaahi Xasan oo idinkaga tagaya amaana Alle